markale xaaladda dowlad goboleedka galmudug waxaa ku loolamaya madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale oo ka tirsan iyagana dowlad goboleedka galmudug waxay arintu muuqataa in beelihii deegaanada maamul goboleedka galmudug ay xitaa ay ku kala qaybsamayaan arinta maamulkaasi waxaa durbaba baraha bulshada ka dhex bilowday abaabulka iyo kacdoono ay markaasi ay kala wadaan xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaynu dilo wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay khilaafkan halka salku ku hayo iyo sidoo kale to waxyaabaha galmudug xilligan marka la ku soo beegay in uu bilowdo sidoo kale to madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyagu waxay markale isku hayaan arinta dowlad goboleedka galmudug waxaana ay sidoo kale to muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn oo ay si weyn markaasi dhinacyadu ay ugu wada loolamayaan xogo iyo warar iyo macluumaad arintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa marka hore soo dhawaada daawadayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay 28 bisha shanaad ee May sanada 2026 markale galmudug waxaa ku hardamaya kuna loolamaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana soo ifbaxay damaca kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug kursigan waxaa isku hayo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ganacsade Liibaan Axmed Xasan waxaana sidoo kale dhinacyadu ay kala helayaan taageero kala duwan iyo garab istaag buuxa oo ay ka kala helayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo iyagana markaasi ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka galmudug inta taariikhda la xasuusto markii ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre waxa ay ku kala aragti duwanaadeen kursiga iyo sidoo kale damaca madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug shir hore markaas ugu dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka saacado ka hor una dhaxeeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayay dhinacyadu si weyn ay isugu qabteen arinta kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug soo jeedinkii maanta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay salka ay ku haysay in kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug la siiyo ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan laakiin arintaasi waxaa hore markaasi u diidanaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad waa saaxiibo dhow waxaana ay si weyn markaasi ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah ugu sheegeen in wax kasta oo hore markaasi uu tallaabooyin u qaaday oo dalka qaybihiisa kala duwan ahaa in ay markaasi aynan gacanta qabanin oo aysan kala hadlin arrimahaasi laakiin hadda waxay si toos ugu sheegeen Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in uu isaga markaasi uu doonayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug Mahad Salaad waxa uu sheegay haddii isaga aanan la siinin kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka galmudug waxa uu si toos ah si cad u sheegay in kursiga loo sii daayo madaxweynaha haatan talada haya ee galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa sidoo kale Mahad uu diiday ganacsade Liibaan Axmed Xasan oo uu sheegay haddii markaasi xisbiga JSB uu kursigan uu u xiro Liibaan Axmed Xasan in uu isaga uu markaasi bilaabi doono qalalaasi iyo sidoo kale tallaabo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya intaasi waxa ku raacay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre waxay u sheegeen tallaabadii hore ugu qaaday Koonfur Galbeed in aysan markaasi talo ku tarsanin oo aysan madaxweynuhu aragti u soo jeedinin sidoo kale isaga u sii daayeen arintii dastuurka iyo sidoo kale arintii doorashooyinka qof iyo codka ee gobolka Banaadir tallaabooyin kale oo ay dowladdu hore u qaaday oo la xiriirtay Jubbaland iyo arrimo kale ayaana sidoo kale dhinacyadu waxay si toos ah u sheegeen in aysan madaxweynuhu aysan ka faragelinin laakiin hadda looga baahan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka galmudug si toos ah loo siiyo
agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad laakiin madaxweynuhu waa uu diiday ganacsadii Liibaan ayuuna sidoo kale madaxweynuhu si weyn u doonayaa qorqorna uu diidan yahay oo waxa uu rabaa inuu gabi ahaan markaasi oo meesha dhaafiyo dhinacyadu waxay u muuqdaan in ay halkaasi ku kala hardamayaan madaxdii sare ee dalka iyagana ku kala qaybsamay oo lama oga go'aanka ay markaasi ay qaadanayaan arrintan markay halkaasi ay joogto waxa sidoo kale soo ifbaxay xildhibaano kale oo iyagana ka soo jeedo deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo iyaga si weyn markaasi baraha bulshada isugu qabtay saacadii ugu dambeeyay isuguna jawaabayay taasoo ay markaasi u muuqato in xaaladda Galmudug hardan iyo loolan uu markaasi uu ka bilowday xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq Joon oo isagana kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraalo kala duwan waxay isku weedaarsadeen barta Facebook-ga qoraaladaasi oo abuuray hadalhayn xoogan Cabdirasaaq Xusul waxa uu markaasi ku heeb ama uu ku reer u yahay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka markaasi Saadaq Cumar Xasan Saadaq Joon uu isagan markaasi uu ku reer u yahay madaxweynaha dawladda goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxay dhinacyadu ay markaasi qoraaladan isugu jawaabayeen barta Facebook-ga Cabdirasaaq Xusul ayaana waxa uu soo qoray qoraal uu markaasi uu ku leeyahay siyaasaddu tii aad taqaanay ma ahan waa ay soo dhaaftay taasoo iyadana ah markaasi mid u muuqato in uu ku dhaga hadlayay mas'uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyagana ka soo jeeda dawlad goboleedka Galmudug intaas kadib waxa qoraal kale soo saaray xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq Joon oo isagana kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Saadaq Joon waxa uu sheegay ama uu soo qoray qoraalkii ahaa wiligii buugaanka adka haddana waa ka adkaa doona oo macnaheedu ay tahay in aadan waxba iga qaadi karin waxay u muuqdaan in xaaladdu ay markaasi isu bedelayso arrinta la xiriirta qabiil haddii aanan xal degdeg ah loo helin oo dhinacyadu sidoo kale waxay markaasi ay doonayaan in arrintu ay markaasi ay si adkaato oo midba midka kale oo markaasi uu ku doonayo in uu kula hardamo xaaladda maamul goboleedka Galmudug durbaba arrintan saameynteedu waa ay muuqataa waxaana ay tahay mid banaanka u soo baxday oo haddii dawladdu ay soo daydo awood inay markaasi ku wajahdo arrinta Galmudug siyaasiyiin hadda ku garab ah madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ugu soo horjeesan doonaan oo waxay sidoo kale tay noqon doontaa mid markaasi saameyn ku yeelato damaca madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo hore markaasi u jeediyay ayaa jiro xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaasoo ahaa reer koonfur galbeed niikada aad bay u yaqaanaan laakiin Galmudug niika laga ma yaqaan oo macnaheedu ay tahay dadka deegaanadaasi dago waxa ay iyagu ay rabaan ayaa inta badan la jaan qaadaa oo siyaasi beel ama sidoo kale reer ka soo Galmudug dago aragtidiisa ama sidoo kale dantiisa gaarka ah wixii uu ka dhaxarkayo dawladdu uu kala shaqeynaya ay ma jirto cid markaasi lagu goobanayo ama si gaar ah markaasi in loo ridayo arrintaas ayaana iyadana waxay markaasi ay tahay mid kale oo si dheereynayso xaaladda Galmudug sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo isagana markaasi khudbadii Jimcaha ama khudbadii salaada Ciida maalinimadii shalay ahayd markaasi jeedinayay ayaa isaga waxa uu dadka reer Galmudug ugu baaqay in ay markaasi ilaashadaan xasiloonidooda nabadgelyadooda iyo sidoo kale amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo si toos ah markaasi u sheegay in haddii markaasi aynan ilaashanin in ay noqon karto mid kaga sii dari karto xaaladda maamul goboleedka Galmudug isla markaana si kala fogeyn karto arrintaasi ayaana dhinaca kale waxay markaasi u muuqataa in ay tahay mid kale oo iyadana soo korortay isla markaana laga dareemi karo xaaladda maamul goboleedka Galmudug in ay mawjado ay markaasi ay ku soo wajahayn qorqor si dadban ayuu fariin ugu diray beelaha deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo ugu baaqiyay inay ilaashadaan dawladnimadooda maadaama hadda sida markaasi muuqato duulaan uu markaasi uu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markii hore uu qorsheynayay in si degdeg ah bisha June markaasi loo qabto doorashada madaxtinimo ee dawlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug laakiin hadda waxay xaalad adag ay ka haysataa midda maamul goboleedka Galmudug haddaba waxyaabaha ka soo kordho iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee u dhaxayso dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug wararkeena dambe ayaan idinku wadaagi doonaa